tababar ay qabanaysay hay'adda Fawesom oo muddo 2 sano ka soconayay degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkar ee Puntland ayaa waxaa mid loo ku aadan habka iskaashtoyin hore loo maalgeliyay iyo waliba arimooda ku aadan sidii loo dardargelin lahaa maalgashada dhalinyaradaasi loo sameeyay. Wariye Jacfar Macalin ayaa nooga soo diray warkaasi degmada Waaciye. Tababarkan oo muddo 2 maalmood ka socday degmada Waaciye gobolka Karkar ayay hay'adda Fawesom ugu qabatay iskaashatooyin wada leh goobo ganacsi oo degmada ku yaala. Muddadii 2 maalmood ahayd ee ay halkan ku sugnaayeen dhalinyaradani waxaa la baray casharro iyo macluumaad ku saabsan sida loo maareeyo ganacsi la wada leeyahay iyo sida koox ahaan loo wada shaqayn karo. Qaar ka mid ah dhalinyarada iskaashatooyinka ee loo qabtay tababarka ayaa sharaxaya waxyaabihii ay ka faa'ideen. Waxaan ka dhisanay iskaashatada Tulsoon Tailoring ka dhisan degmada Waaciye. Trainingka noo socday 2 maalmood muddada oo maanta noo dhammaaday aad iyo aad baa wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaana ka mid ah waxaan ka faa'iidnay marka aad qofka aad rabto inaad tala weydiisatid, qaababka aad u weydiisan lahayd iyo sababta aad u weydiisan lahayd iyo qofka kan markaad tala weydiisanayso inuu kuu soo jeedo kale tala fiican ku siinayo iyo inaad ku qanacsan tahay. wax badan baan ka faa'iidaysaa la inta imika wax badan baan ka faa'iidnay barnaamijkan iskaashatada kaliyana looma qaban anagoo dhan barna loo qabtay anigu waxaan ahay dadka barnaamijka ku cusub ee ganacsiga oo mar dhowida carwo aasaasay aad iyo aad baa wax badan uga faa'iiday badan baan ka faa'iiday ku dhaqmi doonaa insha allah. Mas-uuliyiinta hay'adda Fawesom ayaa dhankooda kula dardaarmay iskaashatooyinkan inay cilmiga ay halkan ka barteen ay ku dhaqmaan si ay u horumariyaan ganacsigooda iyo naftoodaba. Tababarkaas oo ku saabsanaa 2 tababar oo ahaa in la siiyo iskaashatooyinka asaasan degmada tan Waaciye oo la yiraahdo Tulsoon Tailoring and Decoration Cooperative oo ka kooban 6 qof iyo iskaashatada kale ee Somali Baby Gas. labada iskaashato ee hadda ka asaasan degmada tan Waaciye oo ahaa iskaashatooyin ay Fawesom ka asaastay sanadkii dhawaa magaalada tan wax weeye Waaciye yiraahdo mentorship oo ah in dadkan lagu hago meesha uu u aadayo nidaamkan ganacsi ee uu u baahan yahay iskaashato oo ah nidaam cusub bal meesha uu u marayo iyo systemka uu rabo in loo aado iyo waxa uu yahay iyo isaga fahankiisa buu ku saabsanaa. Halka kii labaadna uu daarnaa maanta advocacy of establishment of cooperative oo ah in wax weeye loo qareemo ama loo ordo wax weeye in la sameeyo iskaashatooyin. Qolooyinkiina iskaashatooyinka ah inaad si fiican iyo si macquul aad u shaqaysataan uga soo baxdaan waajibaadkiina idinka ayaa waxa leh idinka ayaa laydinku tababaraya inaad noqotaan dad berito noqon kara dad mas-uuliyadda qaaday iskaashatada oo muuqda oo hadhow merito loo aayo inay wax qabsadeen. Muhiimaddu waxa weeyaan tababarkan waa uun wax isu sheeg maha wax tababar weyn ah oo waqti badan la qaadanayo laakiin dee baraarujin iyo qofku wuxuu yaqaanay in lagu sii baraarujiyo iyo see ugu dabaqaya noloshiisa ama hawsha uu hayo wax badan oo kaleeto noloshiisa ka mid a ayuu ku dambiri karaa ama see uu cid kale kula talin karaa haddee talan markay noqoto ama isagu waxa uu u baahan yahay cid kale ugu raadsan karaa. wax kastoo aan isleenahay halkaasaa wax ka xumaadeen xaggii kaga fiican yihiin ayaanu isku dayaynaa inaanu ku dayno idinkana waad mahadsan tihiin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Waaciye oo shirka ka soo qayb galay ayaa u mahad celiyay hay-adda Fawesom oo iyadu tababarkan bixinaysa. Labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Fawesom oo barnaamijkan runtii qayb weyn ma garanaysa ka qaatay oo iyadu ay soo baabaabushay oo wax ilaahay loogu mahadnaqo maantana miradheelkeedii ayaan u wada joognaa. waxay la tahay barnaamijkan Fawesom waxay ka waday muddo 2 sano ayay ka waday degmada arday gaaraysa ilaa iyo 300 ayaa ka faa'iidaystay 4 iskaashato ayay noqdeen. maanta waxaad markhaanti idinku ka tihiin goobjoogiina kale wuxuu markhaanti ka yahay ardaydaas wixii la baray iyo iskaashatooyinka iyo qaabkii loogu wareejiyey shaqadooda iyo beri ka maalin haddii wax qaldamaan inaynu markhaanti ka wada nahay inagoo dhammi. dhallinyaradan loo qabanayo tababarka ayaa ka mid ah koox dhallinyaro ah oo ka faa'iidaystay mashruuca Sifsam oo ah mashruuca iska kaashadaan hay-adda Fawesom iyo Diakoniyo kaas oo laga fulinayo degmooyinka Baran, Waaciye iyo Dangorayo. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Waaciye.